gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka soomaaliya xasan cali shuute ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay u shaqeysa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda soomaaliya iyo weliba xukunno dhowaan ay ku fuliyeen qaar ka mid ah eedaysanayaal ay maxkamadda xukuntay xaawalada daa'uud nuur ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan inoo soo koobaysa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalka soomaaliya xasan cali shuute ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay xukunada u fuliso maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalka soomaaliya qareenka marka laga hadlayo dacwad in la qaado ama maxkamaddu ay dacwad dhegaysato kiis dacwadeed ay dhegaysato dhinacyo dacwad waxa la yidhahda dhinacyo dacwada ka mid a dhinacyadaasi waxaa qayb ka ah qaybta ugu muhiimsan ka ah qareenka eedaysanaha ama qareenka sharciga ku difaacaya qofka eedaysanaha qareenka eedaysanaha in uu dacwada qayb ka ahaado garsooraha maxkamadda joogo ama gudoomiyaha maxkamadda joogo wax uu diidi karo ama yeeli karo ma aha waa arrin dastuuriya waay siduu rabo wuxuu ka yeeli karo ma aha waa in garsooraha maxkamadda markaas dacwada qaadaya marka uu soo fariistaa oo hubiyaa inay fadhiyaan dhinacyada dacwada uu xeeraalihii fadhiyaa uu fadhiyaa mataqaanaa uu fadhiyaa qareenka uu fadhiyaa haddii aysan dhicin inuu laba dhinac u dhexeeyey aysan jirin ilan garsooruhu waa qoortii labada gala u dhexeysay dhahan soomaalidu wuxuu u dhexeeyaa ceedda lagu oogayay eedaysanaha iyo difaaca la difaacaya eedaysanaha u dhexeeyaa markaasuu miisaanka sharciga saaraa kadib wuxuu soo saaraa go-aankii si waafaqsan asigoo sababeynaya go-aanka uu soo saaraya usoo saaraa go-aan gudoomiye xasan cali shuute ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey xukuno dil aha oo labadii bilood ugu dambeysay lagu fuliyey qaar ka mid ah eedaysanayaal ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalka soomaaliya aada umahadsan tahay kaahiye maxkamadda ciidamada qalabka sidaad hore ugu barateenba waxay wadaa shaqooyinkii loo idmaday oo loogu talagalay in ay mataqaana u qaba jirtay shacabkeeda isbuucii lasoo dhaafay toban maalin ka hor waxay dib u bilowday arrimaheedii mataqaana fulintii lagu fuli jiray dadka xukunsanayaasha ah gaar ahaan kuwa dilka ee maxkamaddu ku xukuntay waxaa laga bilaabay fulintaas gobolada mataqaanaa deegaanada koonfur galbeed waxaa ka horreeyey gobolka banaadir oo ay ku bilowday xukun inay ku fuliso maalmo kadibna waxay fulintaasi ku faaftay magaalada baydhabo aan tagnay oo runtii dad hore iyo maxkamaddu ugu heshay dembiyo maxkamad darajooyinka koowaad mataqaanaa maxkamadaha ciidamadane maray kuwaasoo hore xukunadii loogu xukumay ee suuro gashay runtii in la fuliyo ee dabayaaqadii bishii hadda naga tagtay in fulintaas lagu fuliyo markii horan shaqadaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qabatay waa bilow waxaana jiri doonaa ilaahay hadduu yidhaahdo maalmaha soo socda sidaas inay ku socon doonto dadka ku xukuman toogashooyinka in mataqaanaa aysan isaga jiri doonin xabsiyada ay mataqaanaa qaadan doonaan qof walba ciqaabta ay maxkamaddu ay cadaaladdu ku mutay in lagu fuli doono siday shaqadu dib ugu bilowday maxkamaddu ku socon doonto hadduu ilaahay yidhahdo maalmaha soo socda hadalkan xasan cali shuute uu yiri ayaa waxa uu ka sheegay warbaahinta qaranka waxaana uu ku soo beegmayaa xilli xabsiyada qaar ay ku jiraan eedaysanayaal ku xukuman dil toogasho